حي وحان اجينا اسرائيل ما حكو دعي اسرائيل وحا كو دعي افر على موضوع العرس او ان ان اخرنا لبر 1 وحا كو دعي هيبديدي وي باباداي حدا قفكو غور مو ويا وحا او هيستو عندما يفقد هيبته تاس وين قرنا الهيبه الاسرائيليه ويل وي خلاص وي دباتي تاس وامد ويا ميد لبات ما حكو دعي وحا كو دعي دقالهينا او دعي وحنا او دعي ارتاس صدح وحال لو قال عورديدي با بوقتي awra astron bay lahayd oo gaaladu ay maro weyn dul dhigan awradiba soo baxday arinta afraad ee ugu dambeysa ee ku dhacday waxa weeyaan ciidankeega iyo muxaabaraadkeegu maaha kuwa inoo looga sheekeyn jiray ee waxa weeyaan waa ciidan iyo muxaabaraad lamida dowlad saddexa shay waa loo gaaday maanta waxa Israa'il waxa uu doonay waa wadanka waxa la dhahaa ingiriiska muxaabaraadka ingiriiska waxa la dhahay samada qasa baasha arinta leh waxa ka buuxa khabaraadkii waxay lahaayeen oo dhan haday tahay Greece haday tahay France haday tahay Italian haday tahay American intaba sabada way ka buuxaan okay waxaas oo dhan muxuu baaraya in la helo Yahya Sarwar in la helo Maxamed Dayf in la helo maxaa ku raadaa Abu Ubayda in la helo Hebel in la helo Iblaahi Hebel wallahi laa mal ay fadhiyaan baa la doonayaa arintaas markaa waxay keentay ilaa waxa soo dhacay dhacaan marka waxa ay dhaceen waa sidoo raayahaad ka dhalay marka wuxuu yahay saddexdan mid baa dhalanaysa koowaad bidda koowaad waxa weeyaan inay Israa'il aqbasho waxa la yidhaahdo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'il inay aqbasho waxa Falastiin waxa diidan ilaa imika waxa diidan waxa weeyaan waa Israa'il Israa'il la imika way sii diidaysa maxay yeelay qorada midigta afoog ee diiniga dhex fadhiday ma ogolo ina meeshan la keeno dad la yiraahdo falastiiniye dowlad ama jis ma waxa tan salaama shii falastiinada dadba jiray kulay marka taa inay ogolaato waa mid asina rooyadka la filay weeyaan haday taa ogolaato falastiiniye todada way ogolaan hatta Hamas way ogolaan samay ogolaanayaan waxay u ogolaanayaan waxa weeyaan su'aasha oranaysa waxa weeyaan waa in la helo meel horta bal cagta la saaro oo dhulka ay kamid walleeyahay wadankii dibadda joogay xitaa ku soo noqon karaan number 1 tawel number 2 waxa weeyaan sinoraadka labaad waxa weeyaan inay Israa'il la is adkayso falastiintuna aqbali wayaan marka saadgeytooda taasina dagaalku uu sii socdo laakiin dagaalkaasi soconaya waxa weeyaan waa saaliha falastiiniyada ma aha saaliha Israa'il Israa'il waxay sii noqonay cid murakkab culays weyn bay ku noqon wadada galbeedka marka wax kasto culays oo la sidana marba la iska dhig karaa in la dhigo waa suurtagal weeye waa sidoo kale labadooda qasadaxada ugu dambeeya wax weeyaan in aa ma aragtay meeshatan adduunku uu soo jeesto oo la dhahdo why waxaan maxay ka dhigtay inuu damirka bini aadamka ee caalamiga uu baraarugo waxa loo yaqaan al yaqdal caalamiya ila imato yaqdal caalamiya haday imatana su'aal baa dhalanaysa imiga isagu wuxuu leeyahay wadaradani ma baad Hamas bilay Hamas maxaa ka dambeeya okay falastiiniyiinti markii la weydiin waxay dhadeen nahnu maaha anagu yada la jirnaaba marka meel la maray ma jirto oo waxan laga maray su'aashu markaas maxay noqonaysa ina la yiraahdo war yaqda dhalanaysa caalamiga ina la dhameeyo sidii loo dhameeyay arinta koonfur afrika arinta loo dhameeyo saddex raamid uun bay noqonaysa maalaadka siraacani amba inuu noqdo heshiis juz'iya amba inuu noqdo heshiis caama oo cadduugu uu ka qayb galo amba inuu dagaalkani sii socdo oo alfaaga ama gabadana uu keeno inay Hamas iyo Hamas baa shacabka Falastiin oo xaqiisa helo walow bacda tacab shidid dafra badan waxay ka sheekeynayaan waxay leeyihiin dadka dhiman ay way badan yihiin marka laga hadlayo maarta muqaamo iyo ihtilaal marka laga hadlayo matal dagaalkii Vietnam boqol qofkii Mareykanka markuu dhinto lixdan reer Vietnam baa dhimanaysa dagaalkii Jazeer ee Faransiiska markuu qof Faransiis dhinto boqol iyo konton reer Algeria dhimanay marka waa qof marka loo eego marka dagaalkii Afghanistan la eego markuu qof Falastiini qof Mareykanka dhinto ama reer Galbeed waxa dhimanayay 30 maaragtay reer Afghanistan had iyo jeer miisaanku waa sidaa dadka muqaawada ku jiraay waa dhimashada way ku badan tahay burburkuna ku badan yahay anaga kan ka soo horjeeday wuxuu isticmaalaya awoodiisa ugu dambeeyay si uu dadkan u burburiyo marka taasina waa mid taas weeyaan waxa ka baxay gartay sheekhana marka dhinaca muqaawamada
awoodooda halkee bay ka imaanaysaa iyo ayagana pointiga ama noqotada ay ka awooda badan yihiin maxay tahay horta muqaawamada falastiin marka la eego dhaqaatiirta awoodda ay leeyihiin waa ilaa shan weeyaan midda koowaad waxa weeyaan waa sharciyada ay haystaan oo ah sharciyad saddexa sharciyatu damiir sharciyatu lqaanuun iyo sharciyatu lxaq saddexdaba way haystaan waa quwad weeyaan sharciyada damiirka damiirka caalamiga ah ee adduunku wuxuu la jiraa shacbiga falastiin marka taasi waa quwad weeyaan ta labaadi waxa weeyaan waa sharciyada qaanuuna qaanuunku wuxuu leeyahay ixtilaal hadduu yimaado waa in laga hortago sidii looga hortagay baa looga hortago marka si wal oo looga hortagana wuxuu leeyahy waa qaanuun xeerka waafaqsan tahay si xeerka hor imanaysa ma jiro waxaan kale ay ka sheekeynayaan maaragtay amba maraykanka amba faransiiska amba dowladaha reer galbeedku wax saxa iminka ka soo laabmay wax saxa maaha ma waafaqsana qaanuunkii maalintii france uu qabsaday jarmalku waxaa qaanuun noqday inay dadkan faransiisku kacaan ay jarmalka iska saaraan maraykanka markuu ingiriiska la dagaalamayay waxaa qaanuun ahayd in ingiriiska lala dagaalamo waxa weeyaan marka waddan la qabsado waxaa xeer ah waa qaanuun weeyaan arrinta saddexaad waa xaq xaqu waa maxay waxaa jira waxa la dhahdo ixtilaalku markuu yimaado amba gumaysigu uu yimaado waxaa imanaya xaqulcawda in xaqulisticaada in waxaagii lasoo cesho waa xaq xaqu waa rayt weeyaan waa qaanuun maaha uu ka sarreeya marka saddexdaa arrimoodba oo laisku geeyey waxaan oran karnaa waa quwad ay haystaan dadka falastiiniyiintu arrinta labaad waxaweyaan ee muqaawada haysta waxaweyaan waa waxa la dhahda fikradda weeyaan quwatu lfikra fikradda ay aaminsan yihiin baa xoog badan fikradda ay aaminsan yihiin waa maxay waxa weeyaan alardu lanaa dhulka anaka ale wataariikhu macanaa taariikhu anakeeda la jirtaa wallahu macanaa ilahayna unaga jiraa waa quwad weeyaan marka taasi waxa waa fikrad culus oo ay dadka falastiiniyiintu ay haystaan baynamaa fikradda kale kasoo horjeeda ay tahay dhul bilaadada waxaan ku abuuraynaa dad bilaadhula marka dhul bilaadadana maba jirin baa marka taasina waa midda labaad wey midda saddexaad ee awooday haystaan waxa weeyaan inay isnidaamiyeen oo ay iloobeen inay adduunka walaal ku leeyihiin waxa way ka baxeen waxay dhaahdeen ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka watacaala waxa weeyaan naftaada uun isku hadle waxa kaloo isku hadlaysaa inuu la jirin arrintaa bay u qaateen si dhaba waxayna isku dadaaleen wixii ay wax kasoo heli karaan shaydaan ha noqdee inay hub kasoo helaan way istinaamiyeen organization kayr caadiya iyay sameeyeen 10 sano ilaa 12 sano awood waxay dhisteen daatiya oo gaar ah oo arrintaasi maarata waa quwad weeyaan arrinta afaraad ee quwadda ay haystaan waxa weeyaan in ay juqraafiga la jiraa meesha ay degan yihiin waa meeshoodii iyaduna way la jirtaa marka taana waxay ka haystaan wax wanaagsan arrinta shanaad cajiibka waxa waa xaadinada dhab fiican bay ku fadhiyaan dhabta ay ku fadhiyaan waa dhabti shacbiga ahayd ninka mao zedong la oran jiray ee shiinaha asaasay wuxuu oran jiray markay muqaawama jirto resistance markuu jiro kahortag cadow markuu jiro wuxuu u baahan yahay laba shay wuxuu u baahan yahay biyo iyo kalluun waa ay noqdaan maa min muqaawama ilaa watextaaj ilaa maa biyo u baahan tahay marka kalluunku bad buu u baahan yahay muqaawamaduna shicib baa u baahan tahay marka shacbiga reer falastiin tirakoob la sameeyey oo maalin dhowato daraase la sameeyey waxay sheegaysaa boqolkiiba 70 dad ku dhow waxay taageersan yihiin dagaalka 7 October labo waxay taageersan yihiin dadka hadday caawa doorasho dhacdo xamaas baa ka badinaysaa ninka la dhaahdo maaragtay abu mazin waxaa kale oo soo saareen inay aaminsan yihiin dadka badan 56% inaa falastiin lagu xoreeyo muqaawamo oon lagu xoreynin wadahadal marka xaadinadaaba haysata dadkani qoraya iyagoo ciyaalkoogii la laayay dhulkii lagu burburiyay meel tagaan aanan jirin inay leeyihiin la narxal ma soconayno mana kama baxayno wadanka waa awood kayra caadiya weyaan walidaalika markay dadka iminka doonaan inay macneeyaan waxay ku macneeyeen mucjiza mucjiza alfalastiiniya loo bixiyey waa mucjiza waxa la sameeyey meel yaroo inta leeg oo waxay tahayba ayna jirin marka adeeg bay leeda waati sharon uu ogaa uu yidhi inaan habeen kasoo kaco hurdaan rabaa oon arko baddii oo liqday meeshan la dhahdo qaza marka arrimahaas oo dhan waa quwad weeyaan marka waxaas baa u quwad ah iyakana reer qaza amba reer muqaawamada wallahu aclam gartay sheekh marka waxaa kaloo la isweydiin karaa
محي تحي طبعا ضد قال كجرو او فريسان لا او ميلي جوغان اي ميلي هيدان اي ميلي حرسدان لا بين نقدين ان عن اسرائيل مركه اي حلفادوده باوي وريرين سدا موقته ريا لكنه ولا قبجي سدا شكتي ان محي تحي عبسدا اي قبان اسرائيل اي حلفادوده horta dagaalkan ka socda bariga dhexe awl wuxuu dhaxmaray laba qolo sida aan dadna loo sheegay wuxuu dhaxmaray dawlado magacooda dawl carabiya iyo dhaxmaray dawlad magacooda dawladda Israa'il marka wuxuu dhaxmaray laba awoodood in falastiiniyiintu markaas way ka maqlaayeen mas'alada wadankooda laana iyagu waxa xambaaray fikirkooda carabta u qaatay arabta oo tiri anaka dhukayni soo rideyna dagaalkii 48-dii dagaalkii 67-dii dagaalkii 73-dii intaba wuxuu ahaa dagaalo lagu galay magaca Falastiin bal waxa way dawladihiisu waxa ku miyey wadanka carabta waxa ayeen dad aaminsan inay Falastiin difaacayaan iyagoo diktaatoor ah Xafid al-Asad Saddam Hussein maxaa ku dhacday Jamal maarata Abdul Nasir Sadat Mubarak ايش يقولها كله وحوارن بقراضي عربتها قضية فلسطين وحكي لي جلي قضية يوم مضكو وقبوجستان مركا قال كمركا وحوها إسرائيل ويتقى نسي دجال كأوضاع سو هذي النبض ربطه يهدي دجال ربطه وحقو حصلنا هيكل شاقي إسرائيل لا بقر مضبو وما في عنه محن وفي عنين وحقو في عنين نبضو وما في عنه دجال كونه وما في عنه سيدي بس النبض وما في عنين سؤال مهم يعني وحو يلي نبض وحي ورطة أغو في عينين مركين نبض حتى يلقاته وأدوك تأيمن كقودها فلسطين حتى نقل إسرائيل ماشا لنا هذا إسرائيل دو إسرائيل قودها وحكونه العرب إلا لهم مليون صدح مليون بقصو عالمك إسرائيلين تنواتو دو مليون يعني داد كاس وحا دعا يدقال هذا ديمقرافي وها لنا عطرق ترضع سيارك ترضع بالعمية دك دولت إسرائيل نحفر هي عربته وحين قندونا قرنجا عن نون الله هي دمات كيسة إلى لح مليون بين قنايا إسرائيلي تنو يصور دع دعيا وحيمان يان إلى شم مليون مركز تاسي عبسيوي مقاسنا برضو ننت إسرائيل ما جودها ملك الجوج هريريها ملك الجوج أنا حدير نبض إمتو نبض شروط بيكون من إسرائيل شروط أيكون من إسرائيل وح كم بذا إنه يصور نقدان dadka dibadda jooga ee yahuuda arabta inay falastiin ku soo noqdaan ama wax ka weeyaan arintaasina way dhibaysa maartay dawladda Israa'il nabadu waxa weeyaan juqraafiga ku meersana juqraafi ka duwan weeyaan iyaka marka waxay aaminsan yihiin nabadu uma fiicno dagaalkana Israa'il ma wadi karto dagaalkii ugu dheeraa ee gasho waa kan maanta ay qasay kula jirto waa loo bilood iyo 15 cisho kama gali karto dagaal ka badan وحرقنا الحروب الخاطفة دجال هذا الدقدقة ما كان مسؤول إسرائيل قبته وحويا وحلو يقانو مستقبل إسرائيل بشارو بشارو تذكر تشعل إني حفديان قرآنك كريمك أما بأي برتان لغة عربية هذا وحا صورت قلكو إناد حفدي دو قرآنك كريمك أما أدبرت لغة عربية أديقو أوتشوغ قريقا سحب سميله أفضد إيادو دياري كويهين معلمين تخصص كيسله iyadoo lagu ilaalin doono waqtiga si dib yarna loogu gudbin doono meelaha fogfog iyo wadamada kala duwan ee caalamka hadaba kala xidhid WhatsApp number ka ku xusan halka hoos